maasanidiin xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida ethoobiya golihiisa dhexe qiimeyn ballaaran oo degdeg u galay muddo toddobaad ah. qiimeyntaas ballaaranna go-aamo waaweyn ayuu gaaray. waxaanu ogsoonahay dhowaanahan dhibaatooyinka ka dhacay deegaankeenna. marka golaha dhexe wuxuu qiimeeyey dhibaatooyinkii dhowaanahan deegaanka ka dhacay iyo dhibaatooyinkii horeba u jiray deegaanka oo si buuxda u qiimeeyey. qiimeyntaasna waxaa si buuxda laysla qaatay dhibaatooyinka ugu waaweyn deegaankeena inay ka mid ahaayeen: kow, nidaam dimuqraadiyadeed inuusan deegaanka ka jirin, dimuqraadiyadnimo, xuquuqda insaanku oo lagu tuntay, shacabkana dhaawac ballaaran baa loo geystay, barakac, dil, boob, xarig, ciqaab aad iyo aad u foolxun ummadda soomaaliyeed wax badan ay ka cabanayeen. dimuqraadiyadnimo, nidaam shaqsi uun maamulkiisa uu kusii waarinaya dhibaato badan oo culusna deegaanka uu ku hayaba ahayd, cidda lala cidii kasoo horjeedana waa mid la caburinay ayay ahayd, iyadoo la adeegsanayo qaabdhismeedka dowliga iyo qaabdhismeedka amniga deegaanka. marka dhaawac ballaaran oo xagga dimuqraadiyadda shacabka loo geystay, xoriyaddii iyo sharaftii ixtiraamkii shacabkii ayaa lumay. taasna marka waxay keentay culays badan xagga shacabka, dhaawac badan shacabka inuu soo gaaro. taasna marka waa arrimuhu golaha dhexe isla qaatay. tan kale musuqmaasuq iyo dulsaarnimo, in miisaaniyadda iyo hantida dowladda loogu talagalay in shacabka loogu adeego, kutakrifal ballaaran baa ka dhacday xagga mashaariicda ahaato, xagga iibka ahaato, ganacsiga xortaana ma jirin oo ganacsigu dad gaar u xirxirnaa, dhibaatooyin kontrabaan baa jiray. xagga dhaqaalahana dhaawac weyn baa soo gaaray ummadda, hantidii ummadda waa la lunsaday, dhibaatooyin ballaaran oo lasoo koobi karna aad iyo aad u ba-an, culays badan shacabkuna ay gaareen ayaa laysla qiimeeyey. waxaa kaloo laysla qiimeeyey in nidaam dowladeed, nidaam xisbi, nidaam ku shaqeyn iyo hay-adaha dowliga si buuxda u shaqeyn marnaba ma jirin. nidaam hal qof kalita wax walba ka shaqeynayay, amarkiisu kalita lagu shaqeynayay, taasna ay keentay inay burburaan hay-adihii waxay u taagnaayeen baarlamankii, maxkamadii la faragelinayo, xeeraalintii la faragelinayo, maamulada xor u aheen shaqooyinkooda gaarka, xafiisada shaqooyin gaarka u aheen, nidaam ku shaqeyn xisbi ama nidaam ku shaqeyn dowladeed oo dhan baa meesha luntay. taasna waxa weeye nidaamka dowladnimada ayaa la lumiyay ka dhigantay si ballaaran. taasna waa mid aad iyo aad loo qiimeeyey. xagga anshaxa iyo kartida hogaamineed inay dhaawac ballaaran ay ka jirto deegaanka si buuxda loo qiimeeyey. marka qiimeynta golaha dhexe kadib, xubnaha golaha dhexe iyo xubnaha guddi fulinta iyadoo isla halgamayaan, waxaa laysla gartay xubnahana ay aamineen inay xalku noqdaan diyaar u ahaadeen. saddex xubnood oo golaha guddiga fulinta iyo shan xubnood oo golaha dhexe ayaa laga saaray, si kumeel golo dhexenimadooda iyo guddi fulinimadooda laga saaray. taasna qiimeyn bay ku timid, natiijada qiimeynta ka mid ahayd iyo aaminaadda xubnahaas ay aamineen inay halkan ay ka qayb qaataan, maadaama dhibaatooyinka dhacay hogaamin ahaan saameyn weyn ay ku leeyihiin ama ay ku yeesheen weeye. marka qiimeyntaas si buuxdeen ugu dhammaatay, natiijo fiicanna way kasoo baxeen. waxaa kaloo hadda noo socda qiimeynta guud ee hogaaminta sare ee deegaankeenna oo qaabdhismeedka dowliga heer gobol iyo magaalooyinka iyo xafiisyada kala duwan heer deegaan. waa mid qiimeyn ballaaran baa noo socda. qiimeyntaas kadibna dhaliil isdhaliil baa la gelayaa, si buuxda laysu qiimeyn doonaa. qiimeynadaas markay dhammaadaan, qiimeynta golaha dhexe iyo qiimeynta hogaaminta sare anaku haysana, in shacabka, odayaasha shacabka matala, garaadada, suldaanada, gobarada, ugaasyada dhammaantood iyo dadka odayaasha waaweyn ee ummadda soomaaliyeed ay dhageystaan, ixtiraam ku leh goboladoo dhan iyo degmooyinkao dhan matala, runtana u istaaga, dhinac walbana leh, tiradoodu ay badnaan doonto, iyo aqoonyahan kala duwan ee deegaanku uu leeyahay. aqoonyahan badan baanu leenahay, siyaabo kala duwan maamulka dowladda ka baxay, ama hay-adaha caalamiga u shaqeeyaan, ama meelo kale ka shaqeeyaan, ama jaamacadaha ka shaqeeyaan, ama xukuumaddeenaba deegaanka ka shaqeeyaan, ama heer federaal ka shaqeeyaan. dadkaas kala duwan na waa shirar ayaa noo dhici doona, shirkaasoo si wada jira, shirka hogaaminta, odayaal dhaqameedka, iyo aqoonyahankana guud baa ayaa marka uu raisaruhu iyo xisbigeenna si wada jir ayaa shir la geli doona. shirkaasna waxaa lagu falanqeyn dhibaatooyinka anaku aan eegnay iyo shacabkana dareenkay ka qabaan iyo aqoonyahanka dareenkay ka qabaan,
سداسنا قيمين مديسن أو شعبهان إيه أقوانيهان بلشادة كالدوان إيه قابل اسميت كي حزبيغو سيوة دجيبانو قيمين دونا سداسنا واكو قيحي دونا لباتوين كي آن لهين إيه جهدا آن إنان سحنيتاي كدبنا وحالة سمين دونا شرر كالوز دبا جوغا أو شعب كمركان ديگان كو دادعنو إيه لقبان دونا شرر كاس كدب إيه مركا قابل اسميت كدوليغا ديگان كا dib waxa baa lagu sameyn doonaa iyada la listoona marka jaha cusub in la galo dhibaatooyinkii jiray laga danqado la qiimeeyo laga baxo xubnaha dhibaatooyinka baan leena si nidaamka nidaam sharciyeed sareenta sharciyada in la ilaaliyo waa mid dhamaan shacabka wada tashi balaran aan la yeelan doono geedi socodkaas way geedi socodka umada dhibaatooyinkii soo gaaray lagu saxayo qaab dhismeedka dawliga lagu saxayo sidaasna deegaankeenu waa inuu noqdo deegaan adag kartideena awood aqooni ahaaneed aan isticmaalo xisbigeena aan dhisno maamuladeena aan dhisno midnimada Soomaaliyeed la abuuro midnimadaasna nabadgelyadeena iyo horumarkeena aan ka shaqeyno iyo ka faa'iideysiga dimuqraadiyadeed ee shacabkeena aan kor u qaadno ka faa'iideysiga horumarinta kor u qaadno marka wada tashi shacab iyo wada tashi shacab baan ku shaqeyn doonaa shacabku waan dhageysanayna wada tashigaas baa go'aanada kala duwan ee gaari doona xisbigan hadda kadib man noqonayo go'aanada mid isku koobayo go'aano wada dashi ballaran odayaasha iyo qoyaanka la si wada jir loo sameeyay iyo go'aanada weyn la gaari doona marka qaab dhismeedka dawliga dib u habeyn lagu sameeyo kadibna shuruudaha xisbigana kadib baan marka eelaaminayna sidaas marka kartida iyo fulinta awooda iyo hoggaaminta sida u dhisi laheen ee xisbigana markaas waa la gool dagali doona geed socodkaas isxitaanka oo ballaran buu xisbiga uu ku jira doonaya shacabku inuu ku garab galo mahadsanidiin